حاج علي عبد الرحمن فقي من الأورنجلي وكون محكومة قاعدة راح حاج علي ما شرت ما الأورنجلي وحنا ورا قرن يسدد يتبناد علماء الصوماليات وعنك أذ النقطة أيوها وحها نن علوم بدن يقينوا أن دين تكريه كوي كينا علوم بدن علوم تحت قريق جهرة إيو حسابها إيو إنجنيرين كواحد اللي يقان واجي الأورنجلي علم المساحات إيو وحبلاً أيو يقيني نوحوها موسوعية مركا موسوعي ها هذا لمن فرديين نوحوها هذا نكو عمل فرقه ضد كان جاسية سجل لبس سنة شهاد قال يسوب دين توقف فيه هذا هو قرانا يسوي نوحوها هذا نقالين أقول كأجروا أيو كل شيء كل يصدوا بقول أيو سدية تمات كم على هاس أيو كل شيء هلك أيو دجان هلك أيو دين تكبر جدات كا بس أقول إنه حلوة ملايين يعني إنه يهاي الصومال ده هو حشكة تجيبة إنه يهاي أما دتك مذوق يجي لهذا الصومال يعني دتك مذوق أهو يعني عربته هين أما مسلم كاسكلا هين ودتك أقول إنه حشكة تجيب أيوه هقتنا يسدي تبنات بلو يس برتبه يسمع راس حش ومركا نوح وها سانسوشا جدين تكو عمل فرها أو حتى مركي قال كنت كنت هذا وحال الشيء إنه حتى أنت تجي مثلا إلى هذا بومباي هندية ومساج كذا سمساج كقول مثلا يا مقال هذا بومباي إلى هذا وهندية آخر كحاجة وسوء وريجي وسوء وكفرت الصومالية مركي قال كذا قشر لك عن هذا ولا بده ويقول حياة جبا يشبع يسوء وريجي مركو يسوء وريجي الدين تؤدوا فافيه قلت كي وكوك رواية شهاد بكو قاضي حتى يسمو عيلا أنت كذكتي يشهاد كوك قاضي وحبلا بلا جها يا ملك أو تاريخ حاجة إنك سويه سوق أو قري عن وحبلا جها إن هذانا تاريخ بدنا يا لجها يا ملك على لجها لا أما ده كي أركي هذا يهين ده يوروبي أنا يا ده يهين ده كله وحياك قرين بلا جها أركا حلو قرا هذا عربي أو كو قرينا أد بناين عربي كو قري ترى وحيلا سوام هذا ملك أما قرينا وذا نوها شيخه ملك وحان كجرنا يا وهدي قال له كورونا هاي ورقد دير وقري وذا اسم الشيخ هاي الحبورة هاي ملكا وحالي هذا الأجوبة الغيبية للسؤالات الغربية ودير آد ودير وحاسك قرانا يسألوا كلام هاي في سلاد يدن وغانا سألوا هو توابه يعني غيبي اها ولو لتيلي ولو قد توابه هي سؤالي هي قلبيتك قلبيت وحا ملكا حبور بقى حقا ملكا آد ودير تاي وحاسك سألوا آد ودير علمي بضان يكوشران منطق لا كتيرو علوم كلا كتيرتو عرب لا كتيرو من بس سووي ولاد كاسا سووي دي وح ولاد كمرك وح وقعت إنه تشابينها يا غونتيس مركا أيو أحد أنا وتوابة مركا أدب ولا تعلم بدل ما كتيرته أو علم قال يا علم مسلم وكب وحاس مركا سئ عن وحلو برضه حد أيو أبسط وحه إنه علوم بدل أو أن دين كلي أهين وح والباء ويغني بوها آخر إنسان سوى شيء وخذ أنت ماشي اللي هذا مركا وكو اسن يحيى تولد اللي هذا عقارا وقبل ديسو يعني ك ك ك هلكا لو اسي وانا مركز دوليت كده مركا مسفوي حاجه وتري مركا وكو سابسن دينته يا وعدي تن او عانسن وي مد هذا ان مرين دونا هدي الله انه هو صدح حرف ان كان مرين دونا الف ك يو بعض يو جيم ك يا حاجه افرت حرف ايان مرين دونا وعدي وي وحنا لقيا عبا إن أيتهاي منسو نسو قاعد يوصل على ظهره تلسيتان وظهره سوان هينو إن أيتهاي يا لقيا عبا عدو كل حكتي أنا وأم راجع وقاس بان قبا أنت نسو قاعد حد شو مركا مدان روح كلا الله يا مركا آخره نك عن أفرا لبعت الله يسند نوته دو كل عدونته روح كلا الله يا دتك حسوسنا يا يعني ملك الموت يعني قيد وحو كلو آخرة نبتدى أيوت الماما هي اللي بعتها تعالى وحو الماما هي يا وكلا إن يعني إن لو بها هي إن لو ساد قاتو وحلو طبعا على هدي الآخرة وحو كلو كده يعلم هي مثلنا خرافات كم كلا وحيلا سن كلا إلى هذا سو معرض أي تقين وأن دين تصل كراهين أيوة يدنا كده يعلم هي ملك وحو يلي ألفين ابن وآدني أرن واد كده عنتها إله وإلهين دنوا الدومدي إيلاد يكو أغادا ممان آخرو فران إليغان كو أران دونو ميغا أقبال إيسا استماعو ودوره ودونين كرارعي أنها هيغا أمارين أدنا اللابتكو أدكيب
maana aqoon gaaban maada adduunyaah in eedama ilowday abtirsiinyaheenni amradiyahu aqoon laawo aawa aabbayaasha ragga meeshan lagu aasay waa wada asaaga wadka duulkan aynabay admawuusan ku arkayn mase wuusan ku ogeyn mase waad ka adag tahay mase inuusan kuu iman axdiba ulahaydeen injiraha hadduu laayay waa inuu alaal yahay arxan inuusan garahayn nebigii ma aynanin istikfaarta ku hanuuna ajashiinna ka horow urur noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad iid noolba la awaaji odayaasha kuu talin adse weli ma aabayna ma oboo kalaa tahay arwareegada adkaysta omos baa horeeyee allow yaa ogeysiiye inay eeri go-an tahay sanamkii kama idlaanin aftinta iyo doogada lo-da haatan igar weeye afa gaal wixii dhalay nirig naaf unuungoyntii ab horay ka soo tiil marna oloshii kama dayninina haatan aabbihii illi noolba kuu sheegay ahabtiina kuu naqay an waa aamusahayaa wax afeefi iga tahay ninayuu hadhow ooyin goor tala abaajiday kaasi waa alifkii hadii alifka aan su-aal kaa weydiiyo erigan alifyeyn oo kale uu ku bilaabay muxuu yahay muraadkiisa alifyeyn ba iteen alifyeyn waxa weeye yeen alif baa wuxuu yidhi wey wax kale maha macnaha anigu anaa idi oran umaayo alifka diinta ayaa yidhi hadalkan macnaha diintu alifka iyo xuruufta markaa diintay matalaysa alifyeen ba iteen xa iteen kha iteen siiyeen nuuyeen wawyeen kulli waa ku tirigaan oo mid walba wixii ku habanaa marka mid walba waxay ku habanaa ku tiriyaan ereyada haddaan qaar kaa weydiiyey intana aad tirisay nirignirig naaf unuungoynta aba hore ka soo hortay nirigu waa awrka awrka yar marka nirig iyo nirigna waa la yidhahdaa nirig iyo nirig iyo qurbac iyo intaba waa la yidhahdaa marka waxa weeye nirig naaf xidiga waxaa jira layihahdaa naaf madoobe xidigaha dayax yani ay wada fadhiistaan 28-ka ah waxaa ku jira mid layihahda naaf madoobe habeenkaa naaf madoobaha ay tahay haddii uu waa sanan wax soomaalidu ay taqiin weeye oo waliba gelshadaha soomaalidu aad u yaqiin haddii habeenkaas uu dhasho awr hasu dhasho waa laga gawrici jiray sababto geel wa halaynayaa baa la odhan jiray oo yani kuma fiicna inuu noolaadaba nirig naaf marka xaajigu wuxuu leeyahay waa qalad manaa naaf madoobe iyo naaf cadda midna ma keeno xoolaha bulaalkooda iyo baabaooda ayuu leeyahay waxaa la mida tan kale oo lo-da haatan igar weeye afagaad waxay dhal afagaad isna waa xidig weeye dayaxa la fadhiista waa xilli weeye markaasna waa kii lahaa ninkii heesay haddaan ururtiyo afagaal riday marka iyadaa ilaah baa qaba ana orodkay waa intii hore wuu ku lahaa geela markuu ugu heesahayay oo macnaha afagaalku markuu dhaco roob baa la fishaa iyo haddii iyo barwaaqo iyo marka laakiin wuxuu leeyahay anigu dadaalkaygii ilahay bay ku xiran tahay wixii kale wuxuu axad moodaa inaysan ku xiran ilahay wixii hore labadooda waa ku xiran yihiin laakiin wuxuu leeyahay anigu waa soo dadaalay marka ilah buu baryayaa oo kale weeye waxaa ku xiga ba-da ba-iteen iyadoo wuxuu kaga hadlaya marka ugu horreysaba tuwaakada oo markaas in la cuno la bilaabay oo uu leeyahay waa xaaraan wuxuu kaloo ka hadlaya wax ku qaadasho la-aanta maaragtay dhibaatooyinka bini-aadamka soo mara sida abaaraha iyo cudurada iyo waydna waxba ku qaadanayn buu leeyahay yani yaa baad leedihiin dadku la hadlaayo la hadlaaya bini-aadamka waxaa lamid a uu diidahaya cayaaraha habeenkii la tunto iyo waxaas ayuu leeyahay waa xaaraane xaggee aakhira ka gelaysaan maa dembigaas oo marka waa wacdi weeye masafada oo dhan marka haddaan ku xijiyo wuxuu yidhi ba-iteen ba-ow aadami ma baraarugaysaa buuriga kan xaaraana bal maxaa u cunaysaa bal maxaad u baan kuusi bakhtigan aan la gowricin baxri maa xalaaleeyey inaad been hawaas tahay rabbi sow ka baqi maysid mara dhaara kay tahay buurbuurna kugu yaacay beerxawna kuu keen bilo noolba soo aragtay baasaha abaareed baxri noolba idin waani barbarse alla kaa mari waxaad buunayaal aragtay barkhadla iyo saylici beerkaaga kuma doogan hadalkaa biriilihi ina waloo barbaarihi timihiisa biifee biladiisa ka cayaar beledkiina waasaca banaankaa buduu idleeyay bil khamiis miyuu gelib bil sake haddana waa sakadii yani dadkan sakada bixin buu la hadlahaya uu leeyahay adigu xoolaha ma lihida ilaahay baa ku siiyee intii uu ku yidhi ka bixi bil sakada allaad baajin maadaa bidhaan kale bakti baadan filanayna baqaskaaga sii fuud haddaad maanta bay doonto berri baynu leenahay nin balaayo lala maagay baddayaa ka celin kara jahanabe bawaarkeeda beralkii xadiimaad bacaskii hadday noqoto oo banka laysa soo tubo oo dhididka kaa baxay webigii basraad yahay oo baadilkaad falatay baalkii ku qoran yahay afka baabah laga yeero baabacadu marag tahay haddaan boohintaa badanin
بين لوغو واني ولي حاجكم مكاباتي بعض احد وي بعض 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 وحوي انا وحا يعني اللي هذا ايد قران وي اخر امر كده تاغو او قفك دنبيره هاي الحساب اي او دونو اما اسكو دايو انو انكرو افكا انت لغا خيرها يا وحا جيركيسا كو مرق فريا ليرا هل جيسا قعميسا لوغيسا يوم تشهد عليهم ارجلهم وايديهم سوره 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 ياسين ايد كو جيرتا ايو تلمام هاي حاجه مركا افكا بابا لغا ييرو بابعدو مرقت هي هدان بو هنتا بدنن بين لوغو واني waxaan ku xujinayaa jiinki wuxuu yiri wuxuu yiri jiin jabow aadni ma jalbeebanaysaa jid xun baad ku socotaa iyo jis cid ma u helaysaa jees jees miyaa ku habban in asaage jeebsaday jaankaaga waxaad fuudi jid siraad ma moog tahay ninna jaamo uma tolonin joombiyadna ka af badan jireeciisu waa sida timaha jaahiisna uma kaco ninkan jiirta waa jidka siraad uka hadlahaya ninkan jiirta laga saarin duul jahanabaad noqoy jiribkaaga ma ogtahay iyo jinatuurku waa been muslim waa isku wada jooga jidna yuusan kuu talin nafta waad jeclaydayna jarka ha iska xoorina jahanabiyo ololkeeda ma nin jiir ulaa jira waataad u wada jeeday ragga jawhartiisii maxaa niman jamaamiira jeexa looga soo kacay malagii tajuubahayay aad ma joojinaysaa jeexdaafka nebi waaye ma jeclaysanaysaa qabrigiina kuu jeexan laxodkiina kuu jaran jiirkaaga dixiraale meelaha jinaadka ah lafta joofabaa harisaantaada jirifta ah jildigaa ku marakici warqad beriba lagu jiiday jeebkaa laguu gelin wax adduunkii lala joogay majikaartan baa jira in qiyaama jiri doono nina yuusan jaaxinin jimcaha dadka u maraga jinnigii iyo wanaaskaba goortuu jibaadaayo ninna ruuxu kuma jiro jaantaan innagu jiifiniyo sharcadii la foorariy waa la rogaya dhulka jacalnaa caliha asaafiraha baa ku dhacaysa jaantaan innagu jiifiniyo sharcadii la foorariy mar haddii la kala jeesto nin bajiidii wa u socon jahanabe niman baa leh jannadiina duul taga sunnihiina buu jaray kutubkiina nin jahaadka wax u sheegay nin jahaadka wax u sheegay waa ehel jaxiimaad sunnihiina buu jaray kutubkiina jeeh dhaaf inuu jaahil ku cadaaday anigaa u joogsada nin jamaacada u guuray allah waa ku jecel yahay nin kufaarta ku jahaaday janna waa u dhowdahay jalaalaynku wuxuu sheegay ma ku jaaxidaynaa aan juujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn adna waana uma jeedo anna waaba jiijaday haddii aadan juqihayn hadalkayga jawhara jinnigii isha cadaa iyo jafariilla kuu tali waxaa kugu soo hartay xaadi iyadaa ugu yaab badan wuxuu yidhi xaiteen xusuus laabu maisla xaddi weyn tahay xaakaa laga abuuray xawadaada rubadda ah xawadaa qof laga keenay ma xeeraarinaysaa xawl kaamil aad huruuday xeryo eebba kuu dhigay waa hooyada habartaana waa xaamil xuku dhaafsan ma og tahay xijaab eebba kuu dhigay yaad ku xirdiyoonayd xanaf gaajo aad ma arag dhogortaana ma xumaan xawleyn waxaad huruuday xabadkeeda naaska ah xadkay hooyadaa aragtay xaalkaa dhan oo idil kuwa haatan xaar xaarin sawkama xishoodaan adigoo xumoo xaarlayaa lagu xambaarsaday xoolaha allaa yeelay xaqna kaaga waajibi sakadii ma xaalaynin xunxun beena maahee inaad xadhiga soo geliso waad ka xantanaysaa xuduuddii allana diiday xeerkiina kuma jirin ilaahay xogtaada og waadna xarbiyaysaa aakhirana uma xeeban xeradaana wayada qosolkaad isku xabeebin xujamaad u leedahay xarakaad wax ku habban nin ilaa xoreeya raggaa sare wax ka xabaashay ma xusuusanaysaa malaggii iyaga laayay adma kuu xabiibbaa xagidaan ku wada awnay waadna xaragootaa xaq halkaynu ku hubnaaya xeellaawa iga dhaha hadday nayl dawaca xageto xaarxaaro badana nin xalaashi laga qaaday sidiis waa isxumeeyaa xidibtiisna kuma keenin xooggiisna kuma helin inta lagu xanaaneeyey xamdi eebba uma naqin ilaahay xeryaha joojay u xisaabin darana markaas wuxuu xusuusanayaa raggii leday oo dhintay oo magaca lahaa iyo meeqaanka uu leeyahay kuwaas maad ka fiicantihiin sow aadan iyo xaawo xaygoodii ma ahayn nebigii alla xurmeeyey nebi maxamed baa dhintay waa kuwa gabayada ugu horreeyey oo diinta ku saabsan oo soomaalidu tirisay oo aan xafiday waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey hadday dunidu tiir leedaho lagu tanaadaayo oo niman ku taajirahayaan taallada aan joogno tolmoonihii maxamed baan laga taxaabeene maxaan tumarigaad uga walwalay tay umay leeyahy
marka yani had iyo jeer tusaale weeye in nebigii aan la dayna uu dhintay marka ninna ma rajayn karo inuu noolaado intuu doono sow aadan iyo xaawo xayigoodii ma ahayn nebigii alla xurmeeyey xinjirtiisii lama dayin nimankii xunayn diriray xaddi may lahaayeen sow xaamid lama joogin maantay xaquuqmeen sow xaaba lama jiifin maxamuud xawaadane sow samantar uma xaantin meel loo xariiqnaa xanduliya maxaa laayay xise faarixii hore awa xiliyo xoolihiyo xeryo gaaladoodii maxaa lagaga xaaleeyey xorka funeena maahe kafan unbaa ka raacday maxaa lagaga xaaleeyey xorka funeena maahe waa kaa xaq daranahay xog miyaad u haysaa xubintaa cun mooye xaaloo dhan ma moogtahay ardadow xalaal quudo xaaraanna ha u noqon ardadow xalaal quudo xaaraanna ha u noqon xaq allaad ku dhalateena xeeryuu ku tabadulin muslim waa isku wada xoogee tirida ha la xeebsado xayawaankii lala joogo sakada ha la soo xiro oo toobadda xanuunkeeda xabadku ha ku doogsado xabiibkaaga kuu tolo iyo xididba ha la aakido daris waa xaq weyn yahay ee xaajadii ha loo galo xan iyo xumaan xan iyo been xumaan iyo xasad xaaraan wixii gala intaan uunka la xisaabin xaalkood ha laga baxa buu yidhi xaajigu xaaji cali allah u naxariisto waa xaaji cali majeerteen xaaji cali cabdiraxmaan fiqi nin la oran jiray ku magac dheeraa xaaji cali majeerteen baa la oran jiray wuxuu noolaa qarnigii 18aad culimmadii soomaaliyeed oo caanka aada u noqotay ayuu ahaa wuxuu ahaa nin culuum badan yaqiin oo aan diinta keliya ku ekayn culuum badan oo culumta xataa greega hore iyo xisaabaha iyo injineerinka waxaada loo yaqaano waagii la oran jiray cilmi lmasaaxaat iyo wax badan ayuu yaqiinay nin wuxuu ahaa mawsuuci ah marka mawsuuci ha ahaadee lama fadhiyinaya nin wuxuu ahaadana ku camal falo oo dadkana gaarsiiya isaga laftiisna jahaad galay si diinta u faafiyo aad ku garanaysaa isagu wuxuu ahaa reer nugaaleed agagaarkaa garoowe ayuu ku dhashay 1780-aadkii meelahaas ayuu ku dhashay halkaa ayuu deganaa halkaa ayuu diinta ka beri jiray dadka dadka ugu horreeyo waxaa loo malaynayaa inuu yahay oo soomaalida ah oo xajka tegeyba inuu yahay ama dadka madowba yidhaahdaan soomaalidu yani dadka madowga ah oo dee aan carabta ahayn ama muslimkaas kale ahayn oo dadka ugu horreeyey oo xajka tegey ayuu ahaa qarnigii 18aad bilowgiisi bartamihiisi meelahaas xajigu markaa nin wuxuu ahaa saan soo sheegay diinta ku camal faraha oo xataa mararka qaarkood ku jahaada waxaa la sheegay inuu xataa inta tegey meesha la yidhahdo bombay iyo hindiya uu masaajid ka dhisay masaajidka weli dhisan yahay magaalada bombay la yidhaahdo oo hindiya ah aakhirka xaajigu soo wareegay wuxuu usoo wareegay koonfurta soomaaliya marka iyo agagaarkeeda gosha dhulkan la yidhahdo labada webi udhexeeya jubba iyo shabeelle ayuu usoo wareegay markuu usoo wareegayna diintu aada u faafiyey dadkii uu ku kari waayena jihaad buu ku qaaday xertiisii buu ciidanta ka dhigtay ayuu jihaad ku qaaday wax badan baa laga hayaa marka oo taariikha xaajiga inkastoo wixii isagu uu qoray aan waxba laga hayn haddana taariikh badan ayaa laga haya oo meelo kale laga helay ama dadkii arkay hadday yihiin dad yurubiyana iyo hadday yihiin dad kale waxa ay ka qoreen baa laga arkaa waxyaalaha uu qoray hadda carabiga uu ku qorayna aada bay u badnaayeen carabiga ku qori jiray waxay lahaa soomaali markaa ma qorayna wadaadna wuu ahaa sheekhu marka waxaan ka garanayaa oo haddii alla ku roon yahay warqad dheero uu u qoray wadaad isna sheekh ahaayo dhagaxbuur ahaayo marka waxaa la yihahdaa alajuuba alkaybiya lisu-aalaat alkarbi oo dheer aada u dheer waxaad ka garanaysaa oo kale waxa weye waa jawaabihii yani qaybiga ahaa oo loola jeeday oo looga jawaabahaya su-aalihii reer galbeedka galbeed waxaa markaa dhagaxbuur ba ah haggaa marka aada bay u dheertahay waa risaale aada u dheer oo cilmi badan iyo ay ku jiraan
منطق بقى كتيره علوم كلا كتيرته عربي بقى كتيره نبأ سووي ولاد كاتا سووي دي وح ولاد كل مركب وح وقاطئين وتشابين هاي أغونتس مركب أي واحد أنا وشواب مركب أدب ولا علوم بدل بقى كتيرته أو علم قال يا علم مسلم وكب وحاس مركب سئ عن وحلاب بران حد أي أبسط وحه إن علوم بدل أو الدين كلي أهين وح والبقى ويغني بقها آخر إنسان سوى شيء وكل إنتي ماشي اللي هذا مركب وكو اسن يا تولد اللي هذا عقارا وقبل ذلك يعني ك ك ك هلك على لو اسي وانا مركز دوليت كده مركا مسفوي حاجه قلت لي مركا وكو سابسن دينته يا وعدي تن هو عان سن وي مد هذا ان ان مرين دونا هدي الله انه هو صدق حرف ان كان مرين دونا الف ك يو با د يو جيم ك يا حاجه افر في حرف ايان مرين دونا وعدي وي وحنا لقيا عبا إن أيتهاي مانسو نسوا قاعد يوصل على ظهره ترى ستن وظهره سوان هينو إن أيتهاي يا لقيا عبا عدوا كل حكتي أنا وأنا راجع وقاس وأنا قبى أنت نسوا قاعد حد شو مركا مدا نروح وكلا هالله يا مركا آخره نكان أفرا لبعت الله يسند نوته هدو كل عدونته وكلوا كلا هالله يا ذكر حسوسنا يا يعني ملك الموت يعني قيد wuxuu kale aakhira dibtiisa ayuu tilmaamayaa dhibaatada taala wuxuu tilmaamayaa oo kale in yaani in loo baahan yahay in loo saad qaato oo wax loo tabcado hadeer aakhiro wuxuu kale ka dagaalamayaa midna khuraafaadka oo kale waxyaalaha sananka la yiraahdo Soomaalidu ay tiqeen oo aan diinta salku lahayn ayuu iyagana ka dagaalamayaa marka wuxuu yiri alifiyeen ibnu aadmi arin waad ka dhacan tahay ilaah waa ilaahin dadna waa adoomadii eedaad iyo ku ogaada nimaan aakhiruu faran ereygan ku oran doono ma iga aqbalaysaa istimaacu waa doore uduunaynka raarici anahaygaga amaarin adna laabta ku adkeen maanaha aqoon gaaban maadaa adduunyaah ina eedamo ilowday abtirsiinyaheenni amradiyahu aqoon laawo aawo aabbayaashaa ragga meeshan lagu aasay waa wada asaaga wadka duulkan ayna bay admabuusan ku arkayn masabuusan ku ogeyn masawaad ka adag tahay mase inuusan ku iman axdiba ulahaydeen injiraha hadduu laayay waa inuu alaal yahay arxan inuusan garahayn nebigii ma aynanin istikfaarta ku hanuuna ajashiinna ka horow urur noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad iid noolba la awaaji odayaasha kuu talin adse weli ma aabayna ma oboo kalaa tahay aru wareegada adkaysta omos baa horeeye allow yaa ogeysiiye inay eeri go'an tahay sanamkii kama idlaanin abtinta iyo doogada lo'da haatan igar weeye afagaal wixii dhalay nirig naaf unuungoyntii ab horay ka soo tiil marna oloshii kama deyninina haatan aabbihii ili noolba kuu sheegay ahabtiina kuu naqay an waa aamusahayaa wax afeefi iga tahay ninayuu hadhow ooyin goor tala abaajiday kaasi waa alifkii qadbaad baa sida ila jeeda haddii alifka aan su-aala kaa weydiiyo eregan alifyeyn oo kale uu ku bilaabay muxuu yahay muraadkiisa alifyeyn ba ite alifyeyn waxa weeye yeen alif baa wuxuu yiri weeye wax kale maaha macnaha anaa cidi oran umaayo alifka diinta ayaa yiri hadalkan macnaha diintu alifka iyo xuruufta markaa diintay matalaysa alifyeen ba iteen xaiteen khaiteen siiyeen nuuyeen wawiyeen kulli waa ku tirayaan oo mid walba wixii ku habanaa mid walba wixii ku habanaa ku tiraya ereyada haddaan qaar kaa weydiiyey intana aad tirisay nirignaaf unuungoynti aba hore ka soo hortay nirigu waa awrka awrka yar marka nirig iyo nirigna waa la yidhahdaa nirig iyo nirig iyo qurbac iyo intaba waa la yidhahdaa marka waxa weeye nirignaaf xidig waxaa jira la yihahdaa naaf madoobe xidiga hadday yani ay wada fadhiistaan 28-ka ah waxaa ku jira mid la yihahda naaf madoobe habeenkaa naaf madoobaha ay tahay haddii uu waa sanan wax soomaalidu ay taqiin weeye oo waliba gelshadaha soomaalidu aad u yaqiin haddii habeenkaas uu dhasho awr uu hasu dhasho waa laga gowraci jiray sababto geel waa halaynayaa baa la odhan jiray oo yani kuma fiicna inuu noolaadaba nirigi naaf marka xaajigu wuxuu leeyahay waa qalad manaa naaf madoobe iyo naaf cadda midna ma keeno xoolaha bulaalkooda iyo baabaooda ayuu leeyahay waxaa la mida tan kale oo looda haatan igar weeye afagaad waxay dhal afagaad isna waa xidig weeye dayaxa la fadhiista waa xilli weeye markaasna waa kii lahaa ninkii heesay haddaan ururtiyo afagaal riday marka ciyadaa ilaah baa qaba ana orodkay waa intii hore
وكلها قيل مركو وجه سهية ومعناها في قالكم مركو دعوة رب الله في شيء هدي لكم يا برواقي مركا لكن وحوله يعني ودلالك إلهي بيكون حرة تهوي حكى واحد مدرين سكو حرة إلهي وحي حرة لبضه وأكو حرين لكن وحوله يعني وسود دلالي مركا إلهي بري يا وكلوه وحكو حاجة بعلى بايتين يلا وحوك يا الله مركا أول سبعة وكذا ومركا إن الله عنا الله بالعبي وليها وحران وحكو كرك هذا وحكو هذا شذا وحكو هذا شذا أنت معرفتي لباتونك بالآن كسوام مرة سيد أبارها إياه عضو رضاي وإذا حكو هذا نين بولي يعني يا بليدي ملذ كل الله يلا الله يا ابن آدم كا وحلم إذا وديها يا عيارها همين كلا تنطقي وحاس يولي وحران حاجة آخرك الجليس يعني عدم بجاسو ووعدي ويا ما بسافر أدن مركا دام كل شيء وعدي لبقيتين بقوا آدمي مبرارو جيسا بوريا كان حارانا بالمحاو عنيسا بالمحاض وبانكوسي بختيان ان لقورعن بحر ما حلالي اناد بين هواس تهي ربي سو كبقي ميسد مرا داركاي تهي بوربورنا كوغو ياعي بير حونا كوكين بلد نول بسو اركتي باسها اباريد بحر نول بايدن واني بربر سال كامري وحاد بونا يا اركتي برخلا يا سيلعي بير كاغا كوما دوغن هذا الكابريلي إنا ولو برباره تميه زبيفه بلدي سكع يار بلد كنا واسعة بنان كعبدو إدلية بالخميس ميو قلب بالسك حتى نوسكدي يعني سكدت كان سكدة بحب الله الله يا أولي يا أروح ولاها ملي إلى هاي بقصية أنت أكوي ركبح كبح بالسكدة الله باتن ما ذا بدان كله بخت بعد فلانة هنا بقص كعج سيفود هذا ما أنت بيدون تبري بين ولا النهاي نبلايا لما عجي بدأ يا كعلن كره شهنا ببوار كذا بدل كي حديمات بعسكي هذا النقطة أو بنك ليس صوته أو نزلت كعب حي وبيجي بس رادي هاي أو بعد الكعب فلاتي بالكي كقرن هاي أفك بابه لجاي يا رب بعضه مركت هاي هذا بوهن تعب ظنن بين لوجو وأني وليه حاجكم مكابتي بعض هاي وين بعد كم بعضه حوي أنا واحد يعني اللي هذا عيد قرآن وهي آخر ما كنا تقول أوقف كده بيرة هاي الحساب أيه أو دونه أما وسكت ده إنه إنكره أفكا أنت الله جاه حلا يا واحد شر كيس وأكون مرق فريا اللي هذا هلا جيسا قام جيسا لوجه جيسا يوم تشهدوا عليهم أرجلهم بأيديهم سورة سورة ياسين عيد كتير تأيوت الماما يا حاج ومركا أفكا بابا هلا جاي يا رب بعضه مرق تهاي هذا بوهن تعب ظنن بين لوجو وأني waxaan ku xajinayaa jiinki wuxuu yiri jiin jabow aadni ma jalbeebanaysaa jid xun baad ku socotaa iyo jiscid ma u helaysaa jees jees miyaa ku habban in asaaga jeebsaday jaankaaga waxaad fuudi jid siraad ma moogtahay nina jaama uma toronin joombiyadna ka af badan jireeciisu waa sida timaha jaahiisna uma kaco ميكان تيرتا وا تتكسرات وكال الله يا ميكان تيرتا لغا سارين دول جهنم بعد نوقي تشرب كاغا مؤكتها يا جنا تور كو وابن مسلم ويسكو ودا جوغا جن يوسن كو تالين نفتا وارجع على اذا انا شركا هاي اسكا خورينا جهنم يي اولل كيدا من جير اولا جيره واتاد او ودا جيد رغا جو هرتيسي ما حنا من تماميره شي حلوغا سو كعي ملغي تجوبه هي ادم توجينيسا تيه دافك النبي واي ما شعلي سنة يسا قبل جينا كوتي احنا لحد كينا كوترا شركا قد حراء لامي لها تناتك لفتا شوفا با هاريسان تغادا شرفتا تلدقا كم مراكعي ولقد بري بلقوتي دي تيبكا لقوقلين وحدون كيلا لتوقي متل كارتن باترا ان قيامة تيدو دونان ان نجو سنتاحين شبعها دادك ومراكا تنقية والناس كبا قورتو تبادا ايون ان روحو كمترو جانتان إنكو تشويفنيو شرعادي لفوري وأدو والرغي يقولك جعلنا عليها سافرها باقود عيسى جانتان إنكو تشويفنيو شرعادي لفوري مالها دين لك على تشيستو نبا تشيدي ووصعن جهان نبن من باله جانا دين دول تقسو نهي نبو تشاري كتب كينا ننتهادك وحوشيغي ننتهادك وحوشيغي وأهل شحيمات سنه النبي ترى كتب كينا شيخ داف إنه شاهل كعذاري أنا جا أتوك سده من تما عذا أجوري الله وكتش عليها إنه كفارته كتش هذا كنا وأودو ذهي شلالين كوا حسيا جي من كتش حدينا أن توشا أود من ما يان وحبي يجت وسين أنا وأنا أمتشي دو أنا وأبتشي كذي
هدي آدم شق هين هذا الكلية شوهرة شنو إيش عداء يتفرين لك وتلب وحاكو صاحر تحادي يضع ويا بدن ويلي حائتين حصوص لا مثل حد وين تهي حاكا لقى أبو ري حوضا هذا ربضا حوضا قف لقى كين محرار نيسا حول كامل هذا هلود دي حريق يبكول دي وهويرة هبرتانا وحامل حكو نفس المؤكتهي حجاب إيب بكو ديجي يا تكون حد ديوني حنف قاعد شعد ما أرق لقرتانا محمان حولين واحد هلود حبت كذا ناس كا حتى يهو يلا أرق تي حال كا ده نوع إذل كوا هذا حار حار نسوي كم حسودان أديكوا حمو حار ليا لقوا حم بارصلي حولها الله يا لي حقنا كا جوا تبي سكذي ما حالين نحن حن بينا ما هي إن الحرق السوق اللي سوات كحنتنا يسا حدود دي الله ندي ده حير كينا كمترين إلى هاي حكت هذا أقواد حربية سا أخيراً أم حبيب حرذان ويره وصل كاتس كحبيب حتم هذا أولى هذا هاي حركات وحكها بن من إلى حرية رجع سر وحك حبا شيء من حصوص أنا يسا ملقي يقل لي أن مكو حبيبا حقيقة أن كوا ذا أو نواد نحرقوتا حق هلك إنه كوه بنا يا حيلا ويقدها هذا ينيل دواع حقيته حار حارب وذنا من حلاش اللي قاعد يصير يسوس حماية حدب تيسنا كمه كينن حوق يسنا كمهلن انت لو حناني حمد ابا ومنقن الهي حريها توتي وحساب دلنا سواء كاسوح حصوصنا يا رجل اللي اري او انت مقع لها يوم يخانك وليها كواس ما تكفي عنتين سواء اذن يا حاو حيقودي ما هين نبقي الا حرمي حتى نبي محمد بعد انتي وكو قبل وقهر ودينتا كوساب سنة وصومالي وترسي وأنا حفظي وحاكم ذا وقهر هدي الدنود وطير لي ذهور لقوت أنا ذا وأن من كنت هاتشي لها يان تعالى ذا أن توقنو تولمونه محمد بان لقطة حابينة بحان تمثل جاد وقوال ولي تيقوم إليه ملكا يعني هدي يتير تسالوه إن نبقي أن لدينا أول انتي ملكا مثل شين كرو إنو نور هذا يعني انتو دون سو آذن يحاو حيقودي ما هين نبيجي الله حرمي حنشرتي سيلا مدين نمنكي حنين دير راي حد ما يلهاين سو حامل لما تشوق ما انتي حقوق مين سو حاب لما تشيفين محمود حواضاني سو سمنتر ومحان تنمي الله حريقنا حندولي محالاي حس فارح يهوري او حلي حولي حريق قال ذودي محالك حالي حركة فنين اما كفن امبك راضي محالك حالي حركة فنين اما هي وكا حق درنا هي حكم ياضو هيسا حبنتا عنو يي حالو دد مموكتهي ارددو حلال قودو حارانا هو نقن ارددو حلال قودو حارانا هو نقن حق الله تكو دالتين حيريو كتب الدولين مسلم واسكو وضا حوغي تيريدا هلا حيب صدق حيوان كلا لتشوغي سكادا هلا صوحرو او توبد حنون كيدا حبتكو هكو دوك سدو حبيب كاقا كو طلع يحدد بهلا اكيدو دادس هو حق وين يهي احاچذي هلو قلو حان يا حمان حان يا بين حمان يا حسد حاران وحي قلع انت عن اونك الحساب حال كود هلا قب حبيبي لحاجه حاج علي الله ان حرسته وحاج علي مترتين حاج علي عبد الرحمن فقي من الأورنجلي وكون محكومة قاعدة راح حاج علي مشارتين مع الأورنجلي وحنا راء قرني سدد يتبناد علماء الصوماليات وعنك أذ النقطة أيوها وحها نن علوم بدن يقينوا أن دين تكريه كوي كينا علوم بدن علوم تحت قريق جهرة إيو حسابها إيو إنجنيرين كواحد اللي يقان واجي الأورنجلي علم المساحات إيو وح بدن أيو يقينين وحها موسوعية مركا موسوع هذا لما فردين نوح هذا نكو عمل فرق ضد كان جاسية سكر لبس سنة شهاد قال يسوي دين توقف فيه هذا قرانا يسوي سو هذا إنه قالت قال كا قرو أيو كل شيء كل يصدق بقول يو سديت مات كم على هاس أيو كل شيء هالك أيو دجان هالك أيو دين تكبر جدات كا
dadka ugu horeeyo waxaa loo malaynayaa inuu yahay oo soomaalida ah oo xajka tagayba inuu yahay, ama dadka madowga yidhaahdaan soomaalidu, yani dadka madowga ah oo yani carabta ahayn ama muslimka askara ahayn oo dadka ugu horeeyey oo xajka tagay ayuu ahaa qarnigii 18aad bilowgiisi ee bartamihiisi meelahaas. Xajgu markaa nin wuxuu ahaa saan soo sheegay diinta ku camal faraha oo xataa mararka qaarkood ku jahaada. Waxaa la sheegay inuu xataa inta tegay meesha la yidhaahdo Bombay iyo Hindiya, uu masaajid ka dhisay, masaajidka weli dhisan yahay magaalada Bombay la yidhaahdo oo Hindiya ah. Aakhirka xaajigu soo wareegay, wuxuu usoo wareegay koonfurta Soomaaliya, marka iyo agaarkeeda, gosha dhulkan la yidhaahdo labada webi u dhexeeya Jubba iyo Shabeelle ayuu usoo wareegay. Markuu usoo wareegayna diintu aada u faafiyey, dadkii uu ku kari waayeyna jihaad buu ku qaaday, xertiisii buu ciidanta ka dhigtay ayuu jihaad ku qaaday. Wax badan baa laga hayaa marka oo taariikha xaajiga, inkastoo wixii isagu uu qoray aan waxba laga hayn, haddana taariikh badan ayaa laga hayaa oo meelo kale laga helay, ama dadkii arkay hadday yihiin dad Yurubiyana iyo hadday yihiin dad kale, waxa ay ka qoreen baa laga arkaa. Waxyaalahu uu qoray hadda carabiga uu ku qorayna aada bay u badnaayeen, carabiga ku qori jiray waxay lahaa Soomaali markaa ma qorayna, wadaadna wuu ahaa sheekhu. Markaa waxaan ka garanayaa oo haddii alla ku run yahay warqad dheero uu u qoray wadaad isna sheekh ahaayo dhagax buur ahaay. Markaa waxaa la yidhahdaa al-ajuba al-ghaybiya lis-su'alaat al-gharbiya, oo dheer aad u dheer. waxaad ka garanaysaa oo kale waxa weye waa jawaabihii yani qaybiga ahaa oo loola jeeday oo looga jawaabaya su-aalihii reer galbeedka. Galbeed waxaa markaa dhagax buur ba ah xaggaa. Markaa aad bay u dheertahay, waa risaale aada u dheer oo cilmi badan iyo ay ku jiraan, mandiq baa ku jiro oo culum kale ku jirto oo carabi baa ku jiro oo nin baa soo weyday, wadaadkaasaa soo weydiiya wax. Wadaadku marka waxa uu qaatay inuu tijaabinahayo aqoontiisa, markaa ayuu haddana u jawaabay. Marka aad bay u dheertahay, culum badan baa ku jirta oo cilmi gaar iyo cilmi muslim waa ka buuxaa. Marka si aan wax loo baran hadda ayuu u bartay waxa uu ah inuu culum badan oo aan diini kaliya ahayn wax walba ah uu yaqaanay buu ahaa. Aakhirki saan soo sheegay wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo marka wuxuu ku aasan yahay tuulada la yidhaahdo Cagaaran oo qabrigiisu ka yani ka halkaa lagu aasay, waana marka dureedkeeda. Marka masafooyinka xaajigu tiriyay marka uu ku saabsan diinta iyo wacdiga, tan ugu caansan weeye midda hadda aan marin doono haddii alla idmo, oo saddex xaraf aan ka marin doono, alifka iyo bacda iyo jiimka iyo xaada, afartaa xaraf ayaan marin doonaa oo wacdi weeye. Waxaana laga yaabaa in ay tahay maanso na soo gaadhay oo soomaalida hore tirisay, tan ugu horeysa waan hayno inay tahay ayaa laga yaabaa. Cidda ku xigtaana waa raaga ogaas baan qabaa inta na soo gaadhay. Xaajigu marka middaan wuxuu kaga hadlahayaa marka aakhiro ninkan u faran dhibaatada haysan doonta hadhow ku dhici doonta, wuxuu kaloo kaga hadlayaa dadka xusuusanayaa yani malakulmowtka yani geerida, wuxuu kaloo aakhiro dhabteeda ayuu tilmaamahayaa dhibaatada taalla, wuxuu tilmaamahayaa oo kale in yani in loo baahan yahay in loo saad qaato oo wax loo tabcada haddeer aakhiro. Wuxuu kaloo ka dagaalamahayaa matalan khuraafaadka oo kale, waxyaalaha sananka la yidhaahdo soomaalidu ay tiqeen oo aan diinta sal ku lahayn ayuu iyagana ka dagaalamahayaa. Marka wuxuu yidhi alifiyeen ibnow aadni, arrin waad ka dhacan tahay ilaah waa ilaaheen, dadna waa addoommadii eedaadiya ku ogaada, mimaan aakhiruu faran ereygan ku oran doono ma iga aqbalaysaa, istimaacu waa doore, udunaynka raarici anna haygaga amaarin, adna laabta ku adkeyb. Maanaha aqoon gaaban maadaa adduunyaah, ina eedamo ilowday abtirsiinyaheennii, amradiyahu aqoon laawo aawa aabbayaashaa, ragga meeshan lagu aasay waa wada asaagaa, wadka duulkan aynabay adma wuusan ku arkayn, mase wuusan ku ogeyn, mase waad ka adag tahay, mase inuusan kuu iman axdiba ulahaydeen, injiraha hadduu laayay waa inuu alaal yahay, arxan inuusan garahayn nebigii ma aynanin, istikfaarta ku hanuuna ajashiinna ka horow, uruf noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad, iid noolba la awaaji odayaasha kuu talin, adse weli ma aabayna ma oboo kalaa tahay, arwareegada adkaysta omos baa horeeye, allow yaa ogeysiiye inay eeri go-an tahay, sanamkii kama idlaanin aftinta iyo doogada, lo'da haatan igar weeye afagaal wixii dhalay,
نرجناف أنون جنتي أبه رأيك سوتيل مرنا ألوشي كمدين إن النهات أبي اللي النور بكوش هاي أهبتين أكون نقي أن وأعمص هيا وحافة في قتهاي نني وهدو أوين جور تلا أبات ذي كسوى ألفكي أبض ما سديلا دي ألف كان سؤالك هاوي دي إرجن ألفين أو كلو كبل هاي محوية مراد كيس ألفين بقيتين ألفين وحويين ألف باوحي يروي وحكلا ما معناه أنا إذا أرن أمواي ألف كدينت أيها يلي هذا الكان معناه دينت ألف كأيو حروف تمركة دينت متلسة ألفين بقيتين حائتين خائتين سينين نوين ووين كل وكتريا ومدر بوحي كابنا بصورة ومدر بوحي كابنا كتريا إريادة دان قار كاوي دي انتنا عطرسي نرق ناف ونرق ناف أبو رأيك سورتي نرق وأوركا أوركا يا نرق إيا نرق نوالي لهذا نرق إيا نرق قربعي انت والي لهذا ملكا واحد نرق ناف حدق واحد تلالي هذا ناف مذوبي حدق هذا ضيح ويعني أي وضا فلسطان سدادي اللي واحد تنكا حاكو تلا ملي هذا ناف مذوبي همين كان ناف مذوبها أي تحاي حدي وسنة واحد سمارضو أي تقييم ويا ولي بقلت لها سمارضو هذا يقيم هدي همين كاس ولاشو أو حسو لاشو ولا جاول عتيلة صابت على جيلو جيلو هلاين يا بل ورنت له يعني كم في يعني إنه نور عذاب نرجع ناف مركب حاتو حلي يا وقلط أنا ناف ناف مذوب إيو ناف ناف عدد من نم مكان حولها بلال كود يباب كود يولي وحلا ما إذا تنكروا لا ذا هات الإجر ويا فقر واحد فقر هذا سنة واحد قوي ضي حلا فلسته وحل قوي مركزنا وكيرها وكيلها نكي هسي هذان أورطي أفقال هذي ملك يد دائرها بقى أنا أورطي وأنت يهرب وكلها وجيل ملك وجه سهي ومعناها فقالكم ملك العرب على فشاء يهدي لكم يا برواق ملك لكن ولا يعني ودلال كي إله بكون حرتها وحكة واحد مدين سكون حر إله وحي حر لا والله هو كون حرين لكن ولا يعني وسود دلال ملك إله بريا وكروي وحكو حاجة بعلى بقيتين يلا وح كره الله مركب أول رسبة وكذا ومركب أصل عنا الله باللابي وليها وحران وح كره كهذا وح كوك هذا شرع وح كوك هذا شرع أنت معرفتي لبعتوني كبر أنا كسوام مرة سيد أبارها إياه عذر رضا إياه وإذا حبك هذا نين بوليا يعني يا بليدي مرضك الله الله يلا الله يا ابن آدم كا وح لما وديها يا عيارها همين كلا تنطق إياه وحاس يوليها وحران حاجة آخرك الجليسان عدم بجاسو مركب وعدي ويا ما بسافر أبدا مركب دام كحتي وعيل بقيتين بأو آدمي مبرارو جيسا بوريا كان حارانا بالمحاو عنيسا بالمحاط أبان كوسي بختيقا أن لقورعين بحر ما حلالي إناد بين هواس تهي ربي سو كبقي ميسيد مرادارا كي تهي بوربور نكوكو يا عبير حاو نكوكين بلد نور بصو عركتي باسها أبارد بحر نور بإذن واني بربر سألا كامري وحاد بوني يا عركتي برخلقي سيلحي بيركاغا كومدوغا هذا الكابريله إنا ولو برباره تميهي سبيفه بلدي سكعيار بلدكي نواسعة بلنان كابودو إدلاي بالخميس ميو قلب بلسكا حتى نواسكدي يعني دادك عن سكدة بحب الله الله يا أولي أدو حولها مليه إلهي باكسيه انتي أكويلة كبح كبح بلسكدة الله باكين ماذا بدان كله بختي بعدن فلانا إنا بغسكاغا سيفود هذا ما أنت بيدونت بريبة إنه لين هاي نبلا يلا لما عاجي بدأ يا كألين كرا شهنا ببوار كذا بدل كي حديمات بعسكي هذا النقطة أو بنك ليس صوته أو نزلت ككعب حي وبيجي بس رادي هاي أو بعد الكعب فلاتي بالكي كقرن هاي أفك ببه لجاي يا رب بعضه مركت هاي هذا بوهن تعب ظنن بين لوج وعني وليه حاجك مكابتي بعض حلوين بعدك بعض وحوي أنا واحد يعني اللي هذا عيد قرآن وحوي آخر مرة كده تقول أوقف كده بيرها الحساب أيه أو دونه أما وسكت ده إنه إنكره أفكا أنت الله جحر يا واحد شركي سوى كم رك فريا اللي هذا هلا جيسا قعمه جيسا لوجه جيسا يوم تشهد عليهم أرجلهم وأيديهم صورة ياسين عيد كتير تأيوه تلمام هاي حاجك مركا أفكا بعضه اللي جاي رب بعضه مركت هاي هدان بوهن تعب بظنن بين لوجو وأني وحان كوحشنا يا تشينكي وحو يري وحو يري تشين شبو آدني مجال بيبان عيسا تدحن بعد كو صعوتا يا تسعين موهي ليسا
جيس جيس مياه كوهبان إن أساقي جيب سري جان كاقا واحد فودي جتسراد من موقتهي ننا جامو وما طرانين جون بيادنا كأف بلان جريعي سواسي دا تماها جاهيسنا وما كعو ميكان جيرتا واتتك سراد وكه الله يا ميكان جيرتا لقا سارين دول جهان نبادنا غوي جيرب كاقا موقتهي يجينا تور كوابين مسلم ويسكو ودا جوغا جن يوسان كوتالين nafta waad jeclaydayna jarka ha iska xoorina jahannabiyo ololkeeda manin jiir ulaa jira waataad u wada jeeday ragga jawhartiisii maxaa niman jamaamiira jeexa looga soo kacay malagii jajuubahayay aad ma joojinaysaa jeerdhaafka nebi waaye ma jeclaysanaysaa qabrigiina kuu jeexan laxodkiina kuu jaran jiirkaaga dixiraale meelaha jinaadka ah lafta joofabaa harisaantaada shirifta ah tildigaa ku marakici warqad beriba lagu jiiday jeebka lagu gelin wax adduunkii lala joogay majikaartan baa jira in qiyaama jiri doonan innaguusan jaaxinin jimcaha dadka u maraga jinnigi iyo wanaaskaba goortuu jibaadaayo ninna ruuxu kuma jiro jaantan innagu jiifiniyo sharcadii la foolari waa la rogaya dhulka jacalnaa caliha asaafirahaa baa ku dhacaysa jaantan innagu jiifiniyo sharcadii la foolari mar haddii la kala jeesto ninba jiiddii waa u socon jahannaba niman baa leh jannadiina duul taga sunnihiina buu jaray kutubkiina nin jahaadka wax u sheegay nin jahaadka wax u sheegay waa ehel jaxiimaad sunnihiina buu jaray kutubkiina jeer dhaaf inuu jaahil ku cadaaday anigaa u joogsada nin jamaacada u guuray alla waa ku jecel yahay nin kufaarta ku jahaaday janna waa u dhowdahay jalaalinku wuxuu sheegay miku jaaxidaynaa aan juujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn adna waana uma jeedo anna waaba jiijaday haddii aadan juqihayn hadalkayga jawhara jinnigii isha cadaa iyo jafariilla kuu talibu waxaa kugu soo hartay xaadi iyadaa ugu yaab badan wuxuu yidhi xaiteen xusuus laabu maslaxadii weyn tahay xaakaa laga abuuray xawadaada rubadda ah xawadaa qof laga keenay ma xeeraarinaysaa xawl kaamilaad huruuday xeryo eebba kuu dhigay waa hooyada habartaana waa xaamil xukuu dhaafsan ma og tahay xijaab eebba kuu dhigay yaad ku xirdiyoonayd xanaf gaajo aad ma arag dhogortaana ma xumaan xawleyn waxaad huruuday xabadkeeda naaska ah xadkay hooyadaa aragtay xaalkaa dhan oo idil kuwa haatan xaarxaarin sow kama xishoodaan adigoo xumoo xaarlayaa lagu xambaarsaday xoolaha allaa yeelay xaqna kaaga waajibi sakadii ma xaalaynin xunxun beena maahee inaad xadhigga soo geliso waad ka xantanaysaa xuduuddii allana diiday xeerkiina kuma jirin ilaahay xogtaada og waadna xarbiyaysaa aakhirana uma xeeban xeradaana wayada qosolkaad isku xabeebin xujamaad u leedahay xarakaad wax ku habban nin ilaa xoreeya raggaa sare wax ka xabaashay ma xusuusanaysaa malaggii iyaga laayay adma kuu xabiibbaa xagidaan ku wada awnay waadna xaragootaa xaq halkaynu ku hubnaaya xeellaawa iga dhaha hadday nayl dawaca xageto xaarxaaro badana nin xalaashi laga qaaday sidiis waa isxumeeyaa xidibtiisna kuma keenin xooggiisna kuma helin inta lagu xanaaneeyey xamdi eebba uma naqin ilaahay xeryaha joojay u xisaabin darana markaas wuxuu xusuusanayaa raggii leeday oo dhintay oo magaca lahaa iyo meeqaanka uu leeyahay kuwaas maad ka fiican tihiin sow aadan iyo xaawo xaygoodii ma ahayn nebigii alla xurmeeyey nebi maxamed baa dhintay waa kuwa gabayada ugu horreeyey oo diinta ku saabsan oo soomaalidu tirisay oo aan xafiday waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey hadday dunidu tiir leedaho lagu tanaadaayo oo niman ku taajirahayaan taallada aan joogno tolmoonihii maxamed baan laga taxaabeene maxaan tamarigaad uga walwalitay umay leeyahy marka yani had iyo jeer tusaale weeye in nebigii aan la dayna uu dhintay marka nin ma rajayn karo inuu noolaado intuu doono sow aadan iyo xaawo xaygoodii ma ahayn nebigii alla xurmeeyey xinjirtiisii lama dayn nimankii xunayn diriray xaddii may lahaayeen sow xaamid lama joogin maantay xaquuqmeen sow xaaba lama jiifin maxamuud xawaadane sow samantar uma xaantin meel loo xariiqnaa xanduliya maxaa laayay xisri faalixii hore awa xiliyo xoolihii xerya gaaladoodii maxaa lagaga xaaleeyey xor kafniina maahe kafan unbaa ka raacday maxaa lagaga xaaleeyey xor kafniina maahe waa kaa xaq daranahay xog miyaad u haysaa xubintaa cun mooye xaaloo dhan ma moog tahay ardadow xalaal quudo xaaraanna ha u noqon ardadow xalaal quudo xaaraanna ha u noqon xaq allaad ku dhalateena xeeryuu ku tabadulin
مسلم وسكو وضع حوجة تيرد هلا حابسه حيوان كذا لا تشوجة سكذا هلا صاحره أو توبت حنون كذا حبتك هكود دوك سدو حبيب كعك هو طلع يحدد بهلا أكيدو درس وحق ويا هاي حاجة ذي هلا قالوا حن يا حمان حن يا بين حمان يا حسد حرام وحي قال أنت عن أمك على حساب حال كود هلا قب حبيبي لحاجه حاج علي الله أن حرسته وحاج علي مترتين حاج علي عبد الرحمن فقي من الأورنجلي وكون محكومة قاعدة حاج علي مشارتين مع الأورنجلي وحنا را قرني سديد يتبناد علماء الصوماليات وعنك أذ النقطة أيوها وحقها نن علوم بدن يقينوا أن دين تكريا كويا كينا علوم بدن علوم تحت قريق جهورة إيو حسابها إيو إنجنيرين كواحد اللي يقان واجي الأورنجلي علم المساحات إيو وحبلاً أيو يقيني إنه وحقها موسوعية marka mawsuuci ha ahaade lama fadhiinaya inuu waxa haadana ku amal faro oo dadkana gaarsiya siga laftiisina jahaad galay suudinta oo faafiyo aad ku garanaysaa isagu wuxuu ahaa reer Nugaaleed agagaarka garoow ayuu ku dhashay 1780-kii meelahaas ayuu ku dhashay halka ayuu deganaa halka ayuu diinta ka barjeeday dadka ugu horeeyo waxa loo maleynayaa inuu yahay oo Soomaalida ah oo xaj ka tageyba inuu yahay أما دتك مذوق يري هذا سوامالو يعني دتك مذوق أهو يعني عربته أهين أما مسلم كاسكلا أهين ودتك أجهري وحاجة تجي أيوه قرن يسدي تبنات بلو يس برتبه يسمى لاس حاجة مركا نوح وها سانسوشا جدين تكو عمل فرها أو حتى مركا قال كنت كنت هذا وحا لشيء إنه حتى أنت تجي مثل اللي هذا بومباي هندية ومساجد كذا سو مساجد كل سنة مقال هذا بومباي اللي هذا oo hindiya akhir ka haj uu soo wareegay wuxuu soo wareegay koonfurta Soomaaliya markay ay agaalkeeda gosha dhulkaan yahay labada weyn u dhaxaya Juba iyo Shabeel ayuu soo wareegay markuu soo wareegayna diintu aad u faafiyay dadkii uu ku kari waayay jihad buu ku qaaday xirtiisii uu ciidanta ka dhigtay ayuu jihad ku qaaday wax badan baa laga hayaa marka oo taariikhda haajiga inkastoo wixii isagu uu qoray aan waxba laga hayn haddana taariikh badan ayaa laga hayaa meelo kale laga helay ama dadkii arkay haday yihiin dad Yurubiyana ya haday yihiin dad kale waxa ay ka qoreen baa laga arkaa waxaana uu qoray hadda carabiga uu ku qoreyna aad bay u badnaayeen carabiga uu ku qoray jiray waxa la Soomaali markaa ma qoreyna wadaadna uu ahaa sheekhu markaa waxaan ka garanayaa oo haddii aan la ku run yahay warqad dheer oo uu qoray wadaad isna sheekha ahaa oo dhagax buur ahaa marka waxa la yahay al-ajuba al-ghaybiyya lis-su'alat al-gharbiyya oo dheer aad u dheer waxa ka garanaysaa oo kale waxa way jawaabihi yani ghaybiga ahaa oo loola jeeday oo looga jawaabayo su'aalihii ra galbeedka galbeed waxa marka dhagax buur baa hadda marka aad bay u dheertahay waa risaale aad u dheer oo cilmi badan ay ku jiraan mandiq baa ku jira oo culum kale ku jirto oo carabi baa ku jira oo nin baa soo weyday wadaadkaas soo weydiiya wax wadaadku marka waxa uu qaatay inuu tijaabinayo aqoontiisa marka ayuu haddana u jawaabay marka aad u dhaartay culum badan baa ku jirta oo cilmi gaar ah iyo cilmi muslim oo ka buuxa marka si aan wax loo baran hadda ayuu u bartay waxa uu ah inuu culum badan oo aan diin kaliya ahayn wax walba ah uu yaqaanay buu ahaa akhri san soo sheegay wuxuu ku dhintay meesha la yiraahdo marka wuxuu ku aasan yahay tuulada la yiraahdo cagaaran oo qabrigiisu ka yani ka halkaa lagu aasay waana markii dureedkeeda marka masafooyinka xaajigu tiriyay marka uu ku saabsan diinta iyo wacdiga tan ugu caansan weeye midda hadda aan marin doono haddii aan leedno waa saddex xaraf aan ka marin doono alifka iyo bacda iyo jiimka iyo xaada afarta xaraf ayaan marin doonaa oo wacdi weeye
waxaana laga yaabaa in ay tahay maanso na soo gaadhay oo soomaalida hore tirisay tan ugu horeysa waan hayno inay tahay ayaa laga yaabaa ciddu ku xigtaana waa raaga ogaas baan qabaa inta na soo gaadhay xajigu marka middaan wuxuu kaga hadlahayaa marka aakhiro ninkaan u faran dhibaatada haysan doonta hadhow ku dhici doonta wuxuu kaloo kaga hadlayaa dadka xusuusinaya yani malikulmowtka yani geerida wuxuu kaloo aakhiro dhibteeda ayuu tilmaamahayaa dhibaatada taalla wuxuu tilmaamahayaa oo kale in yani in loo baahan yahay in loo saad qaato oo wax loo tabcada haddeer aakhiro wuxuu kaloo ka dagaalamahayaa matalan khuraafaadka oo kale waxyaalaha sananka la yidhaahdo oo soomaalidu ay tiqeen oo aan diinta sal ku lahayn ayuu iyagana ka dagaalamahayaa marka wuxuu yidhi alifiyeen ibnow aadni arrin waad ka dhacan tahay ilaah waa ilaaheen dadna waa addoommadii eedaadiya ku ogaada mimaan aakhiruu faran ereygan ku odhan doono ma iga aqbalaysaa istimaacu waa doore uduunaynka raarici anna haygaga amaarin adna laabta ku adkeyn maanaa aqoon gaaban maadaa adduunyaah ina eedamo ilowday abtirsiinyaheenni amradiyahu aqoon laawo aawa aabbayaashaa ragga meeshan lagu aasay waa wada asaagaa wadka duulkan aynabay adma wuusan ku arkayn mase wuusan ku ogeyn mase waad ka adag tahay mase inuusan kuu iman axdiba ulahaydeen injiraha hadduu laayay waa inuu alaal yahay arxan inuusan garahayn nebigii ma aynanin istikfaarta ku hanuuna ajashiinna ka horow urur noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad iid noolba la awaaji odayaasha kuu talin adse weli ma aabayna ma oboo kalaa tahay arwareegada adkaysta omos baa horreeyee allow yaa ogeysiiye inay eeri go'an tahay sanamkii kama idlaanin aftinta iyo doogada lo'da haatan igar weeye afagaal wixii dhalay nirignaaf unuungoyntii ab horay ka soo tiil marna oloshii kama daynin inna haatan aabbihii illi noolba kuu sheegay ahabtiina kuu naqay an waa aamusahayaa wax afeefi iga tahay ninnayuu hadhow ooyin goor tala abaajiday kaasi waa alifkii hadii alifka aan su-aal kaa weydiiyo eregan alifyeyn oo kale uu ku bilaabay muxuu yahay muraadkiisa alifyeyn ba iteen alifyeyn waxa weeye yeen alif baa wuxuu yidhi weye wax kale maaha macnaha anugu anaa cidi odhan umaayo alifka diinta ayaa yidhi hadalkan macnaha diinta waa alifka iyo xurufta markaa diintay matalaysa alifyeen ba iteen xaiteen khaiteen siiyeen nuuyeen wawiyeen kulli waa ku tirigaa mid walba waxay ku habboonaa ku tiriya ereyada haddaan qaar kaa weydiiyay intana aad tirisay nirignaaf unuungoynta aba hore ka soo tiri nirigu waa awrka yar marka nirig iyo nirigna waa la yidhahdaa nirig iyo nirig iyo qurbac iyo intaba waa la yidhahdaa marka waxa weeye nirig naaf xidiga waxaa jira la yihahdaa naaf madoobe xidigaha dayax yani ay wada fadhiistaan 28-ka ah waxaa ku jira mid la yihahda naaf madoobe habeenkaa naaf madoobaha ay tahay haddii uu waa sanan wax soomaalidu ay taqiin weeye oo waliba gelshiraha soomaalidu aad u yaqiin haddii habeenkaas uu dhasho awr hasu dhasho waa laga gowrici jiray sababto geelu halaynayaaba la odhan jiray oo yani kuma fiicna inuu noolaadaba nirigi naaf marka xajigu wuxuu leeyahay waa qalad manaa naaf madoobe iyo naaf cadda midna ma keeno xoolaha bulaalkooda iyo baabaooda ayuu leeyahay waxaa la mida tan kale oo looda haatan igar weeye afagaal waxay dhal afagaal isna waa xidig weeye dayaxa la fadhiista waa xili weeye markaasna waa kii lahaa ninkii heesay haddaan ururtiyo afagaal riday marka iyadaa ilaah baa qaba ana orodkay waa intii hore wuu ku lahaa geela markuu ugu heesahayay oo macnaha afagaalku markuu dhaco roob baa la fishaa iyo haddii iyo barwaaqo iyo marka laakiin wuxuu leeyahay anigu dadaalkaygii ilah bay ku xiran tahay wixii kale wuxuu waxaad moodaa inaysan ku xiran ilaahay wixii hore labadooda waa ku xiran yihiin laakiin wuxuu leeyahay anugu waa soo dadaalay marka ilaah buu baryayaa oo kale weeye waxaa ku xiga ba'da ba'iteen iyadoo wuxuu kaga hadlayaa marka ugu horreysa ba tuwaakada oo markaas in la cuno la bilaabay oo uu leeyahay waa xaaraan wuxuu kaloo ka hadlayaa wax ku qaadasho la-aanta maaragtay dhibaatooyinka bini-aadamka soo mara sida abaaraha iyo cudurada iyo waydna waxba ku qaadanayn buu leeyahay yani yaa baad leedihiin bu dadku la hadlaayo bini-aadamka waxaa la mida uu diidahaya cayaaraha habeenkii la tunto iyo waxaas ayuu leeyahay waa xaaraane xaggee aakhira ka gelaysaan maa dembigaas oo marka waa wacdi weeye masafada oo dhan marka haddaan ku xijiyo wuxuu yidhi ba'iteen ba-ow aadmi ma baraarugaysaa buuriga kan xaaraana bal maxau cunaysaa
بل محاد أبان كوسي بختقان أن لقورعن بحري ما حلالي إناد بينها واستهي ربي سو كبقي ميسد مرادارة كيتهي بوربور نكوكو ياعي بيرحو نكوكين بلد نول بصو أركتي باسها أبارد بحري نول بإذن واني بربر سأل لكامري وحاد بونيال أركتي برخلقي سيلعي بيركاقا كمدوغن هذا الكابريله إنا ولو برباره تميهي سبيفه بلد ديسا كعيار بلد كينا واسعة بنان كابدو إدلاية بالخميس ميو قلب بلسك حتى وسكدي يعني وسكدت قلت كان سكد بحب الله الله يا اولي يا ادو خولها ما لي الهي با كسيه انت او كيره كبخ كبخ بلسكد الله باجين ما لا بدان كله بختي بعدن فلان اينا بقس كاغا سي فود حداد ما انت بي دونت بري وين ولينه من بلايا لا ما غي بدا يا كعلن كره جهنم بوارك اذا بللكي حديمات بعسكي بعسكي هدي نقطه او بنك ليس صوتو oo dhididka kaa baxay wabigii basraad yahay oo baadilkaad falatay baalkii ku qoran yahay afka baabaha laga yeero baabacadu marag tahay haddaan boohintaa badanin beenlowgu waa ani uu leeyahay xaajigu markaa waa tii baad ahayd weyn halkan baabacadu waxa weeye waxa yani la yidhaahdaa aayad qur-aana weeye aakhira markii la tago oo qofka dembiilaha la xisaabayo oo uu doono ama uu isku dayo inuu inkiro afka inta laga xiraayo waxa jirkiisa baa ku marag furaya la yiraahdo halagiisa gacmihiisa lugahiisa yowma tashhadu calayhim arjulahum bu aydihim suuratu yaasiin aayad ku jirta ayuu tilmaamaya xaajigu markaa afka baabaha laga yeero baabacadu marag tahay haddaan boohintaa badanin beenlowgu waa anig waxaan ku xujinayaa jiinkii wuxuu yidhi jiin jabow aadni ma jalbeebanaysaa jid xun baad ku socotaa iyo jiscid ma u helaysaa jees jees miyaa ku habban in asaage jeebsaday jaankaaga waxaad fuudi jid siraad ma moog tahay ninna jaamo uma tolonin joombiyadna ka af badan jireeciisu waa sida timaha jaahiisna uma kaco ninkaan jiirta waa jidka siraad uu ka hadlahaya ninkaan jiirta laga saarin duul jahanabaad noqoy jilibkaaga ma ogtahay iyo jinatuurku waa been muslim waa isku wada jooga jidna yuusan kuu talin nafta waad jeclaydayna jarkaha iska xoorina jahanabiyo ololkeeda ma nin jiir ulaa jira waataad u wada jeeday ragga jawhartiisii maxaa niman jamaamiira jeexa looga soo kacay malagii tajuubahayay aad ma joojinaysaa jeerdhaafka nebi waaye ma jeclaysanaysaa qabrigiina kuu jeexan laxodkiina kuu jaran jiirkaaga dixiraale meelaha jinaadka ah lafta joofabaa harisaantaada shirifta ah jildigaa ku marakici warqad beriba lagu jiiday jeebkaa lagu gelin wax adduunkii lala joogay majikaartan baa jira in qiyaama jidi doono ninnaguusan jaaxidin jimcaha dadka uu maraga jinnigii iyo wanaaskaba goortuu jibaadaayo ninna ruuxu kuma jiro jaantan innagu jiifiniyo sharcadii la foolari waa la rogaya dhulka jacalnaa caliha asaafiraha baa ku dhacaysa jaantan innagu jiifiniyo sharcadii la foolariy mar haddii la kala jeesto ninba jiidi waa u socon jahanabe niman baa leh jannadiina duul taga sunnihiina buu jaray kutubkiina nin jahaadka wax u sheegay nin jahaadka wax u sheegay waa ehel jaxiimaad sunnihiina buu jaray kutubkiina jeer dhaaf inuu jaahil ku cadaaday anigaa u joogsada nin jamaacada u guuray alla waa ku jecel yahay nin kufaarta ku jahaaday janna waa u dhowdahay jalaalaynku wuxuu sheegay ma ku jaaxidaynaa anjuujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn adna waana uma jeedo anna waaba jiijaday haddii aadan juqi hayn hadalkayga jawhara jinnigii isha cadaa iyo jafariilla kuu tali waxaa kugu soo hartay xaadi iyadaa ugu yaab badan wuxuu yidhi xaiteen xusuus laabo maslaxadii weyn tahay xaakaa laga abuuray xawadaada rubadda ah xawadaa qof laga keenay maxeeraarinaysaa xawlkaa milaad huruuday xeryo eebba kuu dhigay waa hooyada habartaana waa xaamil xukuu dhaafsan ma ogtahay xijaab eebba kuu dhigay yaad ku xurdiyoonayd xanaf gaajo aad ma arag dhogortaana ma xumaan xawleyn waxaad huruuday xabadkeeda naaska ah xadkay hooyadaa aragtay xaalkaa dhan oo idil kuwa haatan xaarxaarin sowkama xishoodaan adigoo xumoo xaarla yaa lagu xambaarsaday xoolaha allaa yeelay xaqna kaaga waajibi sakadii ma xaalaynin xunxun beena maahe inaad xadhigga soo geliso waad ka xantanaysaa
xuduuddii allana diidda xeerkiina kuma jirin ilaahay xogtaada ogowaadna xarbiyaysaa aakhirana uma xeeban xeradaana way yara qosolkaad isku xabeebin xujamaad u leedahay xarakaad wax ku habban nin ilaa xoreeya raggaa sare wax ka xabaashay ma xusuusanaysaa malaggii iyaga laayay adma kuu xabiibba xagidaan ku wada awnay waadna xaragootaa xaq halkaynu ku hubnaaya xeellaawa iga dhaha hadday nayl dawaca xageeto xaarxaaro badana nin xalaashii laga qaaday sidiis waa isxumeeyaa xidibtiisna kuma keenin xooggiisna kuma helin inta lagu xanaaneeyey xamdi eebba uma naqin ilaahay xeryaha joojay u xisaabin darana markaas wuxuu xusuusanayaa raggii la eday oo dhintay oo magaca lahaa iyo meeqaanka uu leeyahay kuwaas maad ka fiican tihiin sow aadan iyo xaawo xaygoodii ma ahayn nebigii alla xurmeeyey nebi maxamed baa dhintay waa kuwa gabayada ugu horreeyey oo diinta ku saabsan oo soomaalida u tirisay oo aan xafiday waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey hadday dunidu tiir leedaho lagu tanaadaayo oo niman ku taajirahayaan taallada aan joogno tolmoonihii maxamed baan laga taxaabeene maxaan tamarigaad ugu walwalitay umay leeyah marka yani had iyo jeer tusaale weeye in nebigii aan la dayna uu dhintay marka nin ma rajayn karo inuu noolaado intuu doono sow aadan iyo xaawo xaygoodii ma ahayn nebigii alla xurmeeyey xinjirtiisii lama dayn nimankii xunayn diriray xaddii may lahaayeen sow xaamid lama joogin maantay xaquuqmeen sow xaaba lama jiifin maxamuud xawaadane sow samantar uma xaantin meel loo xariiqnaa xanduliya maxaa laayay xisi faalixii hore awa xiliya xoolihii xerya gaaladoodii maxaa lagaga xaaleeyey xorka funeena maah kafan unbaa ka raacday maxaa lagaga xaaleeyey xorka funeena maahe waa kaa xaq daranahay xog miyaad u haysaa xubintaa cun mooye xaaloo dhan ma moog tahay ardadow xalaal quudo xaaraanna hau noqon ardadow xalaal quudo xaaraanna hau noqon xaq allaad ku dhalateena xeeryuu ku tabadulin muslim waa isku wada xoogee tiirida hala xeebsado xayawaankii lala joogo sakada ha la soo xiro oo toobadda xanuunkeeda xabadku ha ku doogsado xabiibkaaga kuu tolo iyo xididba ha la aakido daris waa xaq weyn yahay ee xaajadii ha loo galo xan iyo xumaan xan iyo been xumaan iyo xasad xaaraan wixii gala intaan uunka la xisaabin xaalkood ha laga baxa buu yidhi xaajigu xaaji cali allah u naxariisto waa xaaji cali majeerteen